Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay ba ku xidhnaa xarunta dambibaaridda ee CID ee magaalada Hargeysa ayaa shalay dib u helay xorriyadiisa. Waxaanu maanta xildhibaan Dhakool la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta, waxaanu ka waramay xarigiisa. Xildhibaanka ayaa sheegay intii uu xidhnaa in si wanaagsan loola dhaqmay. Muhiim u tahay aniga habeenkii laysoo xiray gurigayga salaadan ka soo baxay gurigayga habeennimo laygu yimi ma filaynin gurigayga inta ciidan ugu imaanayo gurigayga markii laygu yimi si aan gobonimo ahayn oo dowladnimo ahayn oo dadnimo ahayn baa laga dhaqmay wixii intaa ka dambeeyey wax damiirkayga dhaawaca wax damiirkayga dadnimadeeda dhaawaca midna maan dareemin ummadda reer Soomaaliland iyo weliba deegaanada aan ka soo jeedan mid baan u sheegayaa waxaan u sheegayaa aniga qabiil ima xidhan aniga qof ahaan nin qabiil xidhay maihi isaaq ima xidhan habara walle ima xidhan sacad muuse ima xidhan xadhigaygaas 7 nin oo awalba ina faxaa baa sabab u ahayd iyadana meel khayr leh alla dhigi doona waxaan u sheegayaa dadkaan ehelka nahay qabiil nin qabiil u xidhan maihi nin qabiil u xidhnaa maihi nin dariiq qabiil ahayd qabiil dariiq qabiil markii horena dareemayey haddeerna dareeri maihi inta aan jeelka ku jirayna wanaag iyo sharaf iyo dadnimo wax damiirkaga dhaawacay laba kulmi wixii farta meel kale u taagado ilaahay cafi doostiisa oo anugu ka mid ahay ilaahay baa cafiska weydiisanaya arrintaa taana intaasaan kaga waxaynayaa mar labaad waxaan aad iyo aad mahad gucelinayaa odayaasha qabaailka iswada isxilqaamayay weliba odayaasha meesha habarwal oo arrintaa iyadu ka hari waayeen markii arrimaha sharcigu dee aan murangalay iyagu si gaar ah isxilqaamay aad iyo aad baan mahad gucelinaya guud ahaan cid allaale ciddi Soomaaliland ciddi Soomaaliyeed ee xadhigaygaas damiirkooda iyo dadnimadooda u dhaawacay aad baan ugu mahadcelinayaa mukhtaar ismaaciil cali telefishinka universal hargeysa